أديك باسبورك هو لقاسيي سومالي دا كنو لدلك عائلان سيدي بي كسور تقشين باسبورك سومالي لقاسيو سومالي كنو لدلك عائلان مقال كان اياتك بغن دون تاي لسعو اينو كو بلوني سومالي دا كو دقن ودنك جمهوريه دا عائلان ايا سودا ويسي أديك دولد سومالي ايسو قاسي سي اي باسبور دا اي وراقها قنسيها gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ireland Haaji Ahmed Gadaf ayaa dowladda Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Soomaaliya ee Belgium uga mahadceliyay sida wanaagsan ee adeega baasaboorka lagu soo gaarsiiyay Soomaalida ku dhaqan Ireland oo baahi aad u daran u qabay inay helaan baasaboor Soomaaliga warqadda dhalashada iyo dhammaan dokumentiyada Soomaaliya gudoomiyaha ayaa sheegay in marar badan ay qayladaan u jireen dowladda Soomaaliya maadaama dadka ku dhaqan Ireland ay aad ugu baahnaayeen helidda waraaqaha aqoonsiga wuxuuna u mahadceliyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Soomaaliya ee waddanka Belgium waxaana ugu mahadcelinayaa safiir Yunis Yasiin Xaashi oo gacade sida Soomaalinimada leh walaalsinimada leh ee dadkii ku dhibaataysnaa Ireland oo u soo gaarsiiyey adeega baasaboorka iyo waraaqaha aqoonsigaha ayuu yidhi Xaaji Axmed Gadaf oo sheegay in muddadii uu joogay Yunis uu wax badan u qabtay dad baahi u qabay helidda aqoonsiga Soomaaliga sidoo kale Sheikh Cabdirasaaq Daahir oo ah imaamka masjidka weyn ee Dublin Mosque ayaa u mahadceliyey safiir Yunis wuxuuna sheegay in adeegan dad badani ka faa'iideysan doonaan arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo dhowaana waddanka Ireland ay soo gaareen safiirka Soomaaliya oo fadhiya Belgium Yunis Yasiin Xaashi oo gacde iyo qaar ka mid ah shaqaalaha safaaradda isla markaana ay ballan qaadeen in haatan wixii ka dambeeya Soomaalida Ireland baasaboorka loogu sameyn doono magaalada Dublin. Haddaba Soomaalida ku dhaqan Ireland ayaa waxay muddo ku dhibaataysnaayeen helidda dokumentiyada Soomaaliya sida baasaboorka iyo waliba dhalashooyinka intuba balse haatan safiirka Belgium ee Yunis ayaa waxa uu gaarsiiyey dadka ku nool Ireland adeega Soomaaliya sida dokumentiyada oo kale isagoo markaas ugu baaqay inay hadda kadib dalka Ireland gaar ahaan magaalada Dublin ay ku sameysan doonaan baasaboorka Soomaaliya. Dadkan oo isugu soo baxay xafladda ay ku faraxsan yihiin ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay raadinayeen adeegan oo kale muddana ay laasanaayeen balse haatan ay dib u heleen baasaboorkooda iyo weli sidoo kale dhalashooyinka caddeynaya Soomaalinimada. Waxayna markaasi mahadcelin iyo baraarujin hawada u mariyeen safaaradda Soomaaliya ee dalka Belgium iyo weliba sidoo kale safiir Yunis ayaa alaaba waxa uu dadka aan haysanin baasaboorka Soomaaliya ee dhalashooyinka gaarsiiya meelaha looga baahan yahay sidoo kalena waxa uu garab siiyaa Soomaalida ku dhibaataysan dalka dibaddiisa. Yunis ayaa markaasi waxa uu haatan wacad ku maray inuu la shaqeynayo dadka reer Ireland isagoo markaasi u fududeynaya adeegyada aqoonsiga sida dhalashada iyo baasaboorka intuba. Yunis ayaa horey waxa uu soo caawiyay dadka ku nool Belgium isagoo markaasi geeyay dhalashooyinka iyo waliba sidoo kale hagaajiyay nidaamka safaaradda Soomaaliya ee ku taala dalka Belgium. Tani ayaa waxay caddeyneysaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ee aad ula shaqeynayso safaaradaha ku kala yaala wadamada caalamka si markaasi Soomaalida halkaasi ku dhibaataysan ama adeega dowladda aan haysanin loo geeyo ugana faa'iideystaan arrimaha ay u doonayaan inay ku helaan baasaboorka Soomaaliya. Dhowr reer Ireland ayaa waxay ku faraxsan yihiin baasaboorka iyo dhalashooyinka uu soo gaarsiiyey safiir Yunis Xaaji. Adeega baasaboorka uu la gaarsiiyey Soomaalida ku nool dalka Ireland sidee bay ku suurta gashay in baasaboorka Soomaaliya la gaarsiiyo Soomaali ku nool dalka Ireland muqaal kan ayaad ka bogan doontaa ila socoo. Aynu ku bilownay Soomaalida ku dhaqan waddanka jamhuuriyadda Ireland ayaa soo dhaweysay adeega dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiisay ee baasaboorada iyo waraaqaha aqoonsigaha. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ireland Xaaji Axmed Gadaf ayaa dowladda Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Soomaaliya ee Belgium uga mahadceliyey sida wanaagsan ee adeega baasaboorka lagu soo gaarsiiyey Soomaalida ku dhaqan Ireland oo baahi aad u daran u qabay inay helaan baasaboor Soomaaliga warqadda dhalashada iyo dhammaan dokumentiyada Soomaaliya.
قدوميها ايا الشيئين مرر بدان اي قيلدان او جرين دولد سوماليا ما جام دسك خلقان ايلان اي اد او باحناين حلو دوراقها قوسيا وحونو مهد الي وزارة داري مهد بدا ايا سفراد سوماليا اي ودن كبلشم وحانو مهد الين اي سفير يونس ياسين حاشي او قعد سيدا سومالي نمدلي ولالسي نمدلي اي دادكي خودي باتيسنا ايلان وسو غارسي اديغا باسبوركا اي وراقها قونسيها ايوري حاجي احمد قدف او شغين مددي او تشوي يونس او وحبادن او قبتي داد باهي او قبي هيلي دا قونسيها سوماليغا سيدوكال شيخ عبدالساق داهير او امامكا مسجد كوين اي دوبلين موسك اي او مهد الي سفير يونس وحون الشيغين اديغا اداد بادن كفايدي سندونان arintan ayaa ku soo aaday iyadoo dhawaan wadanka Ireland ay soo gaareen safiirka Soomaaliya oo fadhiya Belgium Yunus Yasiin Haashi oo gacde iyo qaar ka mid ah shaqaalaha safarada isla markaana ay balan qaadeen in haatan wixii ka dambeeya Soomaalida Ireland passport-ka lagu sameyn doono magaalada Dublin hadaba Soomaalida ku dhaqan Ireland ayaa waxay muddo ku dhibaataysnaayeen helidda dokumentiyada Soomaaliya sida passport-ka iyo waliba dhalashooyinka intuba balse haatan safiirka Belgium ee Yunis ayaa waxa uu gaarsiiyay dadka ku nool Ireland adeega Soomaaliya sida dokumentiyada oo kale isagoo markaas uu baaqay inay hadda ka dib dalka Ireland gaar ahaan magaalada Dublin ay ku sameysan doonaan passport-ka Soomaaliya dadkan oo isugu soo baxay xafladda ay ku faraxsan yihiin ayaa waxay qorbaahinta u sheegeen inay raadinayeen adeegan oo kale muddana ay la asanayeen balse haatan ay dib u helayaan baasaboorkooda iyo waliba sidoo kale dhalashooyinka cadeynaya Soomaalinimada waxayna markaasi mahadcelin iyo baraarujin hawada u mariyeen safaaradda Soomaaliya ee dalka Belgium iyo waliba sidoo kale safiir Yunis ayaa alaaba waxa uu dadka aan haysanin baasaboorka Soomaaliya ee dhalashooyinka gaarsiiya meelaha looga baahan yahay sidoo kalena waxa uu garab siiyaa Soomaalida ku dhibaataysan dalka dibadiisa Yunis ayaa markaasii waxa uu haatan wacad ku maray inuu la shaqeynayo dadka reer Ireland isagoo markaasii u fududeynaya adeegyada aqoonsiga sida dhalashada iyo baasaboorka intuba Yunis ayaa horey waxa uu soo caawiyay dadka ku nool Belgium isagoo markaasii geeyay dhalashooyinka iyo waliba sidoo kale hagaajiyay nidaamka safaaradda Soomaaliya ee ku taala dalka Belgium tan ayaa waxa uu cadeynaysaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ee aad ula shaqeynayso safaaradaha ku kala yaala wadamada caalamka si markaasii Soomaalida halkaasii ku dhibaataysan ama adeega dawladda aan haysanin loo geeyo oo na faa'iideystaan arrimaha ay u doonayaan inay ku helaan baasaboorka Soomaaliya laba reer Ireland ayaa waxay ku faraxsan yihiin baasaboorka iyo dhalashooyinka oo soo gaarsiiyay Fair Yunis Haaji.